farsamada gacantu waa laf dhabarta bulshada waana mid lagama maarmaan u ah aadanaha inta badan agabeeda kala duwan ee lagu isticmaalo guriyaha ayaa ah kuwa ay soo farsameeyeen dadka tumaalaha ah xirfadan waa mid qadiimi ah oo horey u soo jirtay qarniyo badan taasi oo jiilba jiilka uu ka dambeeyay uu ka dhaxli jiray waana hibo gaar ah oo eebba ugu deeqay aadanaha qaarkii waana hibo gooni ah oo ay dad yari aqoon u leeyihiin dadka ku shaqeysta xirfadda birtumista ama tumaalimada ayaa ah kuwa inta badan dadka kale laga takooro taasi oo ay u arkaan inay yihiin kuwa ka liita dadka kale shaqadan waxay u diidan dhalinyada hadda qabiil waxaan leeyahay qabiilkan birtumad sameeyay qabiilkan ma sameey ninka qabiilkan sameeyna oo baaran sameeyna waa midgaan waa tumaal alle ana hadda qabiilan ka dhashay waa gara birtan waa isbare waa xidda inuu aqaano ma jirto anigana guri ayaan u bartay inaan ku shaqeysto ku noolaan yaan u bartay hadda waxaan leeyahay gabadhaan doonay waa lii diidanay waxaan leeyahay waa ninkan waa tumaal waaba la siinaya gabadh garab ma hata waa ka baxay bisana ugu baxay bartimo waa ugu baxay qabiil ma fan shaqada asar dhalinyarada ugu diiday inay dhalinyarada ay shaqeeyaan horta badana xoogood markii waxa way dad waxa jir hoqob yaani waxaad moodaa takoor ahaan tumaal waxa way nabiilo ay daawada la takoorada la ka takoor lahay inta dhan waa akhris la'aanta ilbaxnimada ayaa ugu wacan moogi dadkan dad waa funtii dhan aan iga sharaf badan aniga ma dheera kuma nool marka aad la kulanto dadka ku shaqeysta xirfadan ayaa waxay kuu sheegayaan in mararka qaar ay la kulmaan takoor ayadoo lagu saleynayo shaqada ay hayaan dadka ku shaqeysta xirfadda tumaalimada ayaa ah kuwa ku qanacsan shaqada ay hayaan sheegayna inay muddo ku shaqeysanayeen kuna sii shaqeysan doonaan uu ku raadinay 800 loogu shaqeeyay ani 2,000 ilaa aydi isoo gaaji aan ka bogo deynta lagu malahanay fuck iska markii waa dante karaana xirfadda tumaalimada ayaa ah mid horey u soo jirtay waqtigaana u muuqata mid dabar go'aysa taasi oo loo aaneynayo warshadaha casriga ah oo tartan kula jira kuwa hadda gacan ku sameyska ah iyo in dhalinyarada qarniga ay ka faanaan inay ku shaqeystaan xirfadda tumaalimada ayagoona u arka inay tahay shaqo adag oo aan la qaban karin dadkan baday tagaan wax ka dambeey ma laha hadda ma shaqadan soo galay halala loo tagaa oo la tagaa baash moqti shaqadan waa amalayna tagi doonto amalayna nin akhristay indhaha bir ku soo noqdo ma amalayna ya waa lagu kori laakiin halkoon bir sidaa ma amalayna ma shaqadan tumaalimada ayaa ah shaqa la iska dhaxlo kuwa inta badan ku shaqeystana waxay dhaxal ahaan u baraan ubadka ay dhalaan balse waayadan dambeyn dhalinyarada ayaa ah kuwa ka hor imaadsan inay bartaan xirfadda tumaalimada ayagoo ka doorbida inay shaqo la'aan ahaadaan ibraahim yare warbaahinta daawa